waxaan ku soo bandhignay wax soo saarka beeraha degmada Beledweyne annagoo ah midowga iskaashatada 14 iskaashato ee wax soo saarkan iska leh. Waxaa la aasaasay 2016 kadib waxay midoobeen 2018. Midowgii kadib alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa suurto gashay in wax badan oo howla la qabto, in shaqo badan oo tayo leh oo degmada iyo gobolkaba u fiican oo wax soo saara la qabto. Waxaan aad arkaysaan maanta insha allahu degmadan ayay ka soo baxeen meel kale lagama keenin. Biidnillaahi kariim insha allahu tacaala haddee 4 sano oo ay iskaashatooyinkan jireen, waxaa jiray 1 sano gudahooda inay soo baxeen biyo baxa 2 jeer ayax waa jiray. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen culays, yacni mataqaanaa tacabkan iyo beerahan ka hor yimid. Ilaahay maahane cid kalo haddana kaalmaysana ma jirto. Kolley yacni mataqaanaa waxaan rabnaa in wixii maaragtay productionkaana ama shaqadaana wax soo saarkii waddanka waxaa ka jiro hay-ado fara badan, waxaa joogo yacni mataqaanaa dowlad, inay yacni mataqaanaa ay waxqabadka beerahan caqabadaha ka hor imaanayo wax laga qabto. Waxyaabaha aan ka hadlaynay maantay oo wasaaraddii beeraha Hirshabeelle aan kala hadalnay ama aan kala hadlayno fariinta aan u dirayno WFD iyo FAO iyo hay-adaha kale oo beeraha ku shuqul leh waxa waaye in wax laga qabto. Biyibaxada soo noqnoqotay ayaxa insha allahu tacaala annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax qabsanno, aan dalkeena horumarino, aan deegaankeena tabcanno, aan ku tiirsanaasha ka baxno ayaanu diyaar u nahay. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay galleydii, masagadii, digirtii, muxuu ahaay asalaatadii, yacni mataqaana saytuunkii, bocorkii, mooskii, ayu makaan wixiiba yacni mataqaana waddanka laga heli karo production oo halkan qaban karo insha allah maanta waa diyaarinay. Waxaan ka soo gudubnay caqabado aad u badan labada xilli oo beeraha la tabco in ay biyibaxan ugu dhufato. Xilliyadii biyibaxadaas biyaha ay bixisay aan ka faa'iidaysan lahayn ay nagu yimaadaan wax la yiraahdo loss water oo biyihii u dhumo oo dhanaan iyo haddii kulayl tiro badan uu ka dhasho. Intaas annaga u dulqaadanayno la qaadaa dhacayna qaarkeen isticmaalayna ceelal keenna ka mid ah iskaashatada. Haddii sanadkaasi ay khasaare taabato iskaashatooyinka kaleento ay ka faa'iidayeen. Faa'iidada aan ka faa'iidnay macnaha iskaashatada usutaga waa waxaan aan halkan ku soo koobi karin waxaa ka mid ah markii aan tusaalooyin soo qaato iskaashatadu markay wada tabcadaan beeraha ay wada tabcayaan qayb waa qayb access u leh inay biyo galaan, qaybna waa qayb ka badbaado biyibaxada. Kuwa biyaha ay galeen oo biyibaxada markaas dhibaatayso waxaa saboorta garaaya kuwa ay beerahooda badbaadeen. Waa faa'iidada isutaga aan ka helnay oo kale ahaanshaha aan kaga gudubnay. Waxaa lagu taageeraa 50% ninka beertiisa ay badbaaday intii uu helay in la eg qofkaasi macnaha khasaare markaa xanuujinayso ma taabanayso. Waxaan ka macaashinay usutaga daa. Horta marka hore waa idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaado. Waxqabadkiina aad baan u jecelnahay. Waddankii annaga aan ku dhalanay muxuu ahaa ii sheeg in dalabkii aad dalbateen oo abuurteen meesha uu ka muuqday il waxaa la yidhi ilaala ka dhan, waxay u jeeda ilaala ka dhanaa la yidhi. Waan u jeednaa marqaatiyaan ka nahay. Marka insha allah wasiirkan waa idiinku marqaateynaa maanta insha allah haddii ilaahay ana gudoomiyihii degmada Beledweynaan nahay wax badanaa idiin qabanaa. Wax qabashadana insha allah aad wadiinina waan ogolnahay. Marka soo dhawaada adiin leenahay waxqabad wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay iskaashatada mar walbaba inay maarata ay ku dhiiradaanaan ay sameeyaan howlaha noocan camal ay tusaan bulshada iyo naftinkeeda Hirshabeelle iyo Hiiraan inay maarata ay ku mashquulsiin wax soo saarka ayna loo baahan yahay in loo baahan yahay iskaashatooyinka la garab istaago maamulka hay-adaha shacabka dhammaan marka in maarata loo garab istaago baan u baahanahay haddii Ilaahay raaha.
anagana hadaan nahay WFP oo hadda aan mashruuc aan la wadno een aan rabno haduu Ilaahay ira inaan ka saacideyno dhinaca een dalaga markuu soo go'o qasaaraha ka yimaado een inaan yareyno een WFP waxay rabtaa inay u sameeyso iyadana inay ugu xirto suuq ay ku xiri doonto haduu Ilaahay ira dalagii soo go'o suuq ay ku xiri doonto oo suuqa maarta ay suuq raadin ay u sameeyaan doonto ee taasoo marka ka saacideyn doonto dalagooda inuu qasaarin macnaha ama macnaa een suuq laan isugu dhicin suuqa inaan u raadino howlasaan rabnaa duu ilaahay inaan ka saacideyno aanan kala shaqeyno een waan ku faraxsanahay in maarta ay een howlahan amal maarta in aan isugu nimaano ee sanadkii markii ama lixdi bilood mar at least maarta dalagii ka soo baxay iskaashitooyinki inay soo bandhigaan oo dadkii ay la wadaagaan inay shaqo hayaan ay u baahin garab istaag een balaaran aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo maarta carabaneedkan ee WFP een waqti haadirkan hadal taagan yahay iskaashitooyinka waxaan u balan qaaday dalaga ay soo saaraan inaan maarta suuq la raadino jiilayra ee runtii farxad ino tahay maanta inaan ugu soo xusuuntiin oo aan ka soo qayb galno een waana in shaqada wasaaradu ay qabatana waa in la hormariyo dalaga beeraha iyo wax soo saarka lana dhiirigeliyo beerileyda iyo sidoo kale iskaashitooyinka sidaan oo kale farxad weyn ino tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waa idin dhiirigelinaya waan ku faraxsanahay waxyaabaha hadda aad halkan aad ka soo jeediseen ee u baahan in ladinka taakuleeyana ka wasaarad ahaan diyaar ayaan u nahay maanta wasaaradda beeraha waxaa farxad u ah in 14 iskaashato ee ka jira Hiiraan ay ku casuunto bandhigan oo ah dalagii maanta ka soo baxayay dalka Soomaaliya noocidiisa kala duwan haddii ay ahan lahayd yaanyo haddii ahan lahayd bataato liin dhanaan bagal cambe muus sisin I think kulli waxaad ka arki doontaan mid mid inaan u tiro ficna lahayd laakiin laguma soo koobi karo khudradda ama wax soo saarka ee dalkanaga ka baxa waa dal barwaaqo ah intaan aad arkaysan waxay ka baxaan waa dalkeena waa waxaan ugu baahanahay anagoo haysana dal intaano nooc oo cun ah ay ka baxaysa iyo badda inta la eeg ee weyn ee ay nooc sidaan oo kale ayagana waxyaabaha la cuno kulumadiisa noocyadiisa kala duwan ay ku jiraan waa nasiib darro iyo darnimo xumo iyo isku matashada darro waxaa loo baahan yahay iskaashatooyinka Hiiraan iyo iskaashatooyinka kale ee sidaad ka dhawaajiseen oo gudoomiyaha ka dhawaajiyay in nasiibka aanan u yeelinin oo aanan ka mid ahayn 14 iskaashato waxaa la yiraahdaa iskaashato ma kufta waxaa jira iskaashatooyin kale oo idin la mid ah iskaashatana waa dad isu tagay sideedaba macnaha waxay diyaar la leeyahay ee ay wasaaradda beeraha ay diyaar u tahay iyadoo kaashanaysa madaxdeedii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo kaashanaysa hay'adihii ku shaqada lahaa ay ugu horeysa FAO wax alla wixii naga taakuleen kara oo wax soo saarka iskaashatooyinka garab istaagi kara oo hay'adaha oo dalka ka jira iyo wixii kale oo waliba dhaqaale leh oo Ilaahay wax u dhiibay inaan annakana codsigiina gaarsiino si ay wax idinku qabtaan maadaama dad soo kabanaya aad tihiin maadaama dal burburka soo kabanaya aanu nahay waxaa loo baahan yahay in maanta dadkii istaaga in gacanta la qabto si uu si rasmi ah ugu joogsado waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan annaka idinkugu dhow maadaama hawshan ay hoosteeyeen ay tahay hawshii wasaaradda beeraha ay tahay ay ku mashquulsan tihiin wasaaradda beeraha hadii aad fadhideen gacanta idinka qabanay hadii aad joogteen gacanta idinka qabanay hadii aad socoteen gacanta idinka qabanay